kooc ka socotay iyo guddi ka socotay buutiga iyo guddoomiyaha buutiga labadaba horena waa nala kulanay maantana intii ugu dambeysay waa nala kulanay waxaa naloogu yeeray oonu ka hadlaynay wasaaradda iyo mas-uulada gaarka loo leeyahay arrintooda ayaanu ka wada hadlaynay qoladaasi iyaga waa ugu yeedheen si hoose u warsadeen waxay ka cabanayaan annagana warqad baan guddoomiyuhu noo soo diray uu noogu sheegayo in cabasha ay ka soo gaadhay iskuullada gaarka loo leeyahay dadka maamula ama dad kale dabeetana aanu ku nimaadno guddi uu magacaabay guddoomiyuhu ama golaha dhexdiisa laga magacaabay si annaguna noogu fahfaahino xeerka waxbarashada dowladda iyo ka privatekaba labadaba oo isku mid ah xeerarkaasi inaanu uga warrano sida ay yihiin oo ay ogaadaan oo macluumaad ka qaataan iyaguna guddiga ka qaadato ayaanu ka wada hadlaynay waanu u sharaxnay su-aalay naga weydiiyeen waanu ka jawaabnay arrintaasi halkaas noogu dhamaatay arrinta hantidhowrka beryahanba dhowr beelba wey wasaaradda way fadhiyeen maaha wax cusub way dhammaysteen shaqadooda in yar oo u harsanayd xafiiska wasiirka ka ku-xiga oo qaar xisaabayaalahaa fadhiistaan waan arkay waa lagu dhejiyey waraaqo waraaqihii qaar qalin baa lagu gooyey laakiin halkii ugu muhiimsanayd ee ahayd furuhu halkuu gelayey taybkii lagu dhejiyey sidiibuu ugu dhejisan yahay taasoo ku tusaysa inaan xafiiskaasi la furin iyagiina way arkeen waanay ku qanceen kuwaasi warkoodii ma soo gaadhin mana hayo bibliskaad weydiin doontaa iyo ciddii ku shuqul leh nimanka la doondoonayo anugu wax waroon ka hayaa niman la doondoonayo iyo cid wasaaradda ka maqan toona ma ogi.